كلنتي وريس انت وضيال هو مركز يا برامج كني فلانقين تي ورك وربحنا دين عاد المسيد عالم كرم وضبط ضوض يا لكم غلدون تان ورك انه هو وين امارات كي مصر او قرشه دوله توس او ميليتري اه وضع يا علاده تركيا يو هيان الى بلاص دال وضبط كل ضوض يا لكم غلدون تان ورك وعلى دين عاد المسيد انا فيسبوك او وضع اولي بلارن او كدن ورياش يا وليبه وربحين تا وضع قضيه ضل فلسطين يا ايدين تعسر نبا لو جيدي تركيا او ديارات كلي او دغال لا سو بنبخاي يو ترتنك او كويغسنايو galbeedka oo gaaray heerkiisii ugu sareeyay digniinta Pakistan oo dirtay dalalka qaarada Asia ku yaala iyo waxyaalaha ay xambaarsan tahay qodobada kale ee ku qoray wararka waxaa la dhin Cabdul Nasir ee Iran waxa iyaduna farta ka jirtay diyaarad dagaal oo casri ah oo aan cid wadin waxayna ugu magacdartay qasa sidoo kale waxay u dabal degtay guusha ay gaareen dadka reer Falastiin iyadoo oo sheegtay in ay sahnaniyada ay ku dhici doonaan waxay ku sifaysay waxaysan abid arag dhawaan qodobadaas iyo kuwa kale ee ku qoray wararka waxaa la dhin Cabdul Nasir ee dunida dhan ama geenka gan qodobada oo isla qaba waa 22kii bishii May 2021 waa maalinta sabti ah dawladda sanad qimaal sidoo kale barnaamijkeenii xulashada dunida oo xisaab badan leh ayaa noo soo socda ku bilaabay sanadkan ugu horeeyay ee ugu dambeyn BBC da ayaa lagu xaqiijiyay ama lagu cadeeyay inay geysatay fadl dambiyeed ku saabsan beena abuur wareysi habka ay u qaaday iyo sida ay u martay kadib markii uu soo baxay baaritaankii ku saabsanaa sida boqoradii gabadhii markaasii amiraadii loo jeeday Diana iyo iyadu markii nafteeda biimaysay ay markaasii u galay wariyaheedii Martin Bashir ayaa loo ogaaday in qaabka uu amaamuday wareysiga iyo waraaqaha uu ka qaatay Diana walaalkeed uu aha koobeena wasnimaa isla markaana laga beenaaboray ayaa la bagay xubnaha ay dhawaynadaasi dhashay amirada ah Amerika leedahay Amir Harry iyo Amerika kale ee caanka ayaa labada waxay ku eedeeyeen in ay ahaayeen ku Amir William inay xumeeyeen xilqaadka labadooda waalid isla markaana xaaladda labada waalid ay sii huriyeen BBC oo kadib markay wareysigaas sameeyay 95 horeentii si kastaba noqotay arinta ayaa darsatay kadib markii la ogaaday in labada qof ay markaasii ay xaaladoodu xumeeyd isla markaana BBC oo ay uga sii dartay Amir William iyo Amir Harry ayaa waxa ay sheegeen in aabahood Charles oo ummuqday markaasii mid isaguna u hoggaansamay dhamaan arrimaha soo dhan arintan kaliya ma aha mid ku saabsan ayuu yiri Martin Bashir balse waxay sidoo kale ku saabsantahay ama ay khuseysaa BBC da oo aan u maleynayo ayuu yiri ama aan u arko inay gabi ahaanba ay ku guldareysatay inay baadho arinta ayuu yiri markaasii Johnny Diamond oo asagu ka tirsan BBC da qaybta arrimaha qoyska boqortooyada qaabilsan si kastaba ha noqotay BBC da ayaa waxa lagu tilmaamay in ay ka qayb qaadatay arintaas qadiyada ayaa ku bilaabatay kadib markii sida la sheegay ay wariyaha BBC uu tusay waraaqo bangi oo muujinaya in dad lacag lagu siiyay kuwaas oo ah bangi statementiyo la been abuuray oo ku saabsanaa in haweenidaasi la basaasay ama uu qoysku basaasayeen dabadeedna arinta ayaa sii darsatay waxaana haatan BBC uu qiratay iyaduna inay khaladka qayb ka lahayd sanad 1998 ayaa baaritaan la sameeyay isan waxba ka soo bixin waxaana loo arki karaa iyada baaritaankaasi in uu ahaa mid kale oo muujinayay wax lagu sifay in la gacanta galay hase yeeshee mararka qaar kood BBC uu waxa baara dambiyada ay ka geysato iyo waliba arrimaha ay ka sameysay gudaha dalka Britain halka dunida kale dhacdooyinka kale ay ka tabiso ee waraawaraynta iyo waliba wararka kale iyo warbixinaha kale dhinaca ka raran aan la wacay Sweden halka naga soo taanta wadayaal wararka waxa la dhin Cabdul Nasir dunida oo dhan warbixinaha dhinaca Cabdul Nasir dunida oo dhan ee ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan dalka Libya Jan Kubis ayaa waxa uu golaha amniga qaramada midoobay UN Security Council u sheegay in habsami u socodkii bixitaanka iyo saarista ciidamada calaashada shaqaysteyaasha ee dunida kale ka soo doolala tagay ee dalka Liibiya ku habsaday ilaa hadeerto aysan sidii la rabay u socon isagoo sidoo kale na dhaleelay habka masuuliyiinta iyo siyaasiyiinta dhinacyada ee dawladda midnimada qaran sameystay ay u luudinayaan habsami u socodka furitaanka wadooyinka isku xidha dalka Bariga Galbeed gaar ahaan wadooyinka isku xidha magaalada markaas xeebta leh ee Sirta iyo magaalada kale ee yiraahdo markaas Tripoli iyo sidoo kale magaalooyinka Misrata iyo Sirta gabi ahaanba la hadalka lama furin wuxuuna ku tilmaamay dhacdooyinkaas oo dhan ay muujinayaan in habsami socodka degdeg socodka nabadda iyo waliba isku soo dhaweysha ay tahay arrin aad u dhisanaysa isagoo la hadlay xubnaha golaha amniga qaramada midoobay ayuu sheegay in sidoo kale ay u muuqato in furitaan la'aanta wadooyinkan iyo inaan la meel marin si wanaagsan ayuu xabad joojintii hore loo gaaray iyo dhamaan isku dhexdarka arrimaha siyaasadda ee qaranka ay u muuqato kuwa ay barfurayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta safiirka Mareykanka u fadhiya qaramada midoobay ee leedahay gabadha leedahay Linda Thomas Greenfield ayaa iyaduna waxay cambaareysay waxay ku sifaysay heshiis la'aanta dhinaca siyaasadda iyadoo waqtigu u hayo hoggaamiyasha kadib markii ay horay u ogolaadeen in bisha December ama bisha December 24-keeda la saxeexo
ama la qabto doorasho guud oo dalka ka dhacda taasoo ay mihuraan u ahayd waxaana ku tilmaantay in arrimahaas oo dhan ay u muuqdaan kuwo dib u dhac aad u weyn ku dhacaya Mr. Greenfield waxay ugu baaqday hoggaamiyasha Liibiya in ay dadajiyaan qorshaha oo dhan kursi horeysa ayaa la sheegay in ciidamada ka kala socda dalalka qaarkood ay tahay in lagu beddelo kuwo kale iyadoo la sheegay in ciidamadaas qaarkood ay ka socdaan dalalka Turkiga Ruushka Sudan iyo dalka Chad oo iyagu halka Malaysia dhamaantood u diray marka laga reebo Turkiga asagoo ciidamo toobarayaal heer sare ah u diray si la sheegayo hagaag dawashan qiimaha badan wararka bacala dhinaca dunida caalamka dhan qodobo warbixin xoogan ee dunida oo dawashan qiimaha badan haddana ay fiin Turki ayadoo Turkigu uu dhawaanay ugu dambeeyay dawashan qiimaha leh maalin walba uu la soo banbaxayo qarab cusub oo dhinaca military ah isla markaana isku dayayo in qarabka ay soo saaraan ay ka madax banaanaadaan dalalka qaarkood oo dalalka qaarkood markay qarabka qayb ka noqdaan waxaad ogeydeen in ay qayb ku yeeshaan ama go'aaminta marka la iibinayo haatan mid ka mid ah diyaaradaha qumaatiga oo ka ahna helicopteriska oo 100% waxa loo yaqaano asali ama wadanka lagu sameeyay oo alaabta wadanka laga leeyahay sidoo kale laga leeyahay injineeradu ay yihiin kuwa wadanka markaas ka socda iyo dhamaan waxa loo yaqaano markaas asali ama indigenous waxa afka qala lagu yaqaano helicopter nooc loo yaqaano nooc qumaatiga uu ka ayaa dhameystay bandhig military oo ay sameysay kadib markii lagu dhawaaqay laguna waan qalay magaca Gokpi Gokpi helicopter oo nooc markaas noqon doonta ciidamada caawiya ayaa soo bandhigtay markaas wacdaro kolkii ay ka falaxsheen qaar kamid ah injineero ilaa iyo sanadkii 2014 ka shaqeynayay waxaa la sheegay in 32 injineer oo iyo farsamo yaqaano ay ka qayb qaateen kuwa soo farta ka jiray hadeerta Gokpi mashruuc loo bixiyay gar ahaan diyaaradaas qumaatiga oo kacda diyaarada ayaa dhoolatoos ku soo bandhigtay ground diyaaradeed oo ciidanka ciidanka militaryga dalku ay leeyihiin halkaas oo markaas lagu arkay iyadoo 100% ay diyaaradu ahayd qalabkeeda farsamadeeda tayadeeda iyo gabi ahaanba inay yeelan doonto ayaa la yiri dawladda dalka Turkiga dawladda Turkiga hore u sameystay diyaarada loo yaqaan Bayraktar TP2 iyo sidoo kale maraakiib dagaal oo halis ah ayaa hadda waxay doonaysaa inay ku biirto masaxyada caalamiga ah ee hubka lagu soo bandhigo iyo sidoo kale inay ka mid noqoto quwadaha loo soo doonto hubka goor horsi horeysina dalku wuxuu ku guuleystay inuu sameysto baabuur taangiyo koomiilada ka kat karta laabsada kuwa aan xabado karin iyo qalab kale oo ah gantaalo laga rido garabka oo halis badan dhawaan wuxuu soo bandhigay markab dagaal oo isagu iswadaya kaasoo isugu jira duqeeyo iyo basaase taasoo loo arko ayaa la yiri horumarada weyn ee gaaris madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa goorsii horeysay oo sanadkii 2018 wuxuu amar ku bixiyay in dhammaan dadka hibada leh ee ka shaqeeyaan inay dalka gaarsiiyaan isku filnaansho 100% ayadoo goorsii horeysayna uu Turkigu ku dhawaaqay in 70% in ka badan uu ka maarmay qalabkii dawladda ka soo iibsan jiray haatanna waxa uu dhawaan ku biiray dalalka waaweyn ee ayagu qalabka iibkeeya halka dalal badan ay safaf dheer ugu jiraan inay ka iibsadaan qalabka diyaaradan ayaa loo arkaa mid kale oo farriin cad u direysa kadib markii toddobaadkii hore uu ahayd markii Mareykanka ay weydiisteen ogolaansho ku saabsan nooca diyaaradda qumaatiga oo kacay taake loo yaqaan taasoo matoorka saaran oo Mareykanku leeyahay kolkii ay doonayeen inay ka iibiyaan qalab shaxnad ah dalka Philippines Philippines iyo dalka Turkiga ayaa u baahday fasaxa dawladda Mareykanka gaar ahaan waaxda State Departmentiga loo yaqaan taasoo ogolaatay in ay sii wadaan heshiiska haatan dawladda dalka Turkiga ayaa doonaysa inay gabi ahaanba ka madax banaanaato waxay u aragto gumeysiga dhinaca hubka ee dunida ay ku hayaan dalalka tadhahay ee reer galbeedka iyo qaybo ka mid ah reer bariga ee dalalka Shiinaha iyo Ruushka ay ka mid yihiin hagaag dawashan qiimaha badan wararka wacala dhinaca dunida caalamka dhan iyadoo ay darsanayso markaas isla markaana ay soo badanayso dalalka iyo wadamada caalamka islaami ee ka carooday wixii ka dhacay ee dhulka Falastiin iyo waxa lagu hayo misaaska Al-Aqsa ayaa waxaa soo badanay magaalooyinka laga banaanbaxay dalka Soomaaliya magaalooyin dhowr ayaa laga soo banaanbaxay ugu horeysa magaalada xarunta ay Muqdisho halkaas oo dad banaanbaxaya ay isugu soo baxeen maalintii Jimcaha ee shalay waxayna dadku aad u taageersanayeen qadiyada dadka Falastiin iyagoo halkaas ducooyin lagu qabtay dad caan culimo iyo dawliba dad wax garad ayaa halkaas ka hadlay iyadoo sidoo kale sheegay in misaajidada caalamka islaamiga gaar ahaan dalka Soomaaliya guud ahaan laga qabtay markaas qodobadii Jimcaha lagu soo qaatay in lagu taageero dadka Falastiin lagana kayo anmaha ay soo mareen qodobadaha ayaa la sheegay in diirada lagu saaray arintaas dhanka kalena dalka Pakistan ayaa kamid ah dalalka sida weyn dadku isugu soo baxeen magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi kamid ah magaalada Karachi ayaa kumnaan iyo kumnaan kun oo qof isugu soo baxeen maalinta loo bixiyay
bixiyay maalinta Falastiin, taasoo markaas ay dadku ay ku muujinayeen taageeradooda iyo heelka ay u hayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Pakistan, Shaah Maxamed Quraysh, ayaa waxa ay dhaleeciyay qaar ka mid ah warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan TV-ga CNN oo wareysi gaar ah siinayay, kaasoo ku eedeeyay in uu sameynayo nacayb yuhuudeed. Arrinta ayaa timid kadib markii Shaah Maxamed Quraysh uu warramayay barnaamijka CNN-ka uu wariyihii wareysinaysay ay cambaarayn u jeedisay kolkii ay weydiisay waxa sida uu arko dagaalka qasacida ku guuleysatay. Wuxuu sheegay in dagaalka qasacida lagu kala adkaaday, gaar ahaan wuxuu yiri waxay u muuqataa in Israa'iil ku ceebowday dagaalka isla markaana lagaga adkaaday. Marka ay timaado xataa dagaalka dhinaca warbaahinta waa lagaga adkaaday, ayuu yiri. Oo dunida oo dhan, warbaahinta oo dhan waxay ay tabisay waxa ay sameynaysay foosha xun, sidaa daraadeed waa lagaga adkaaday, xataa warbaahinta way ciraaqaan la leeyihiin. Kadibna waxay sheegtay in uu cadeeyay waxa uu ka wado ciraaqaad ay la leeyihiin. Wuxuu yiri waad ogtahay waxa weeye waa dad aad iyo aad u galaan kala badan ama dad aad u saameyn badan, waxaan u jeedaa iyaga maamula, ayuu yiri warbaahinta. Kadibna wariyihii ayaa toos ugu tiri markaasi wasiirka wariyaha la yirahdo Piana Goldri, waxay ku tiri waxaad sameynaysaa nacayb yuhuudnimo ayaad sameynaysaa, ayay ku eedaysay. Wuxuuna sheegay in uusan gebi ahaanba ahayn waxa uu sameynayaa nacayb markaasi ee ay tahay waxyaalaha xaqiiqooyinka ku xeeran dunida. Haddaba war qoraala wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Pakistan kasoo baxay ayaa lagu cambaareeyay hadalka wariyaha, taasoo markaasi dusha iyadu ka saartay xubintii ay wareysanaysay eedayn toosa. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Pakistan ku tilmaantay inay nasiib darro tahay in wasiirka arrimaha dibadda oo hadalkaasi u dhiibanayay sida aragtidiisu ay tahay la rago ama sida kale loo bedelo. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda oo hadalka qoraalka kasoo baxay la yidhi in la bedelo hadallada wasiirka arrimaha dibadda waa nasiib darro. Waxaa kale oo ay tahay xitaa cadeynaysaa baa la yidhi wixii isagu ka hadlayay. Fiiri, yacni waxay tan cadayn u tahay baa la yidhi isagu ka hadlayay. Soo mu oran warbaahinta ayay galaangal ku leeyihiin, soo wariyihii wareysanayeyna weerar kuma qaadin wasiirkii oo mu oran waxaad sameynaysaa aflagaado ama waxa loo yaqaano nacayb yahuudeed ayaad sameynaysaa. Waxay tiri maadaama ay wariyahaasu difaac halkaa ka galay isla markaana uu toos u eedeeyey wasiirka arrimaha dibadda oysan Israa'iil weli eedaynin, waxyaalaha uu ka hadlayay ayay hadalkiisa cadayn u tahay oo inay warbaahinta lagu kuleeyihiina ayaa laga wadaa jawaabtii. Dabaysana qiimaha badan qaybta labaad daqatay.